waxaa maanta oo jimcaha aas qaran loogu sameeyey dadkii lagu xaasuuqay deegaanka urumiyo. Aaskan waxaa ka soo qayb galay dhammaan xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar afhayeenka baarlamaanka ahna gudoomiyaha xisbi dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya maxamed rashiid isaaq dhammaan mas-uuliyiinta heer deegaan shaqaalaha dowladda odayaasha shacabka deegaanka ayaa intii ka soo qayb gashay waxay alla naxariistii uga baryay inuu samar imaan ilaahay ka siiyo ehelkii qaraabadii ay ka baxeen dadkaasi ilaahay jannada firdowsana dadkaasi ka waraabiyo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Buux, Star TV, magaalada Hargeysa.